waxa maanta magaalada Baalibusle ee gobolka Badhan lagu soo dhaweeyay musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Doore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland uga tartamaya gobolka Sanaag isla markaasina ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee kulmiye musharax Cabdiraxmaan Doore oo beryahanba waday olole wacyigelineed oo ku saabsan sidii shacabka ku nool gobolka Badhan isugu diiwaan gelin lahaayeen doorashada codbixinta Soomaaliland ee 2017 horaantiisa ka qabsoomi doonta dalka ayaa waxa maanta magaalada Baalibusle musharaxa ku soo dhaweeyay madax dhaqameedka wadayaasha wax garadka iyo haweenka magaaladaasi. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan waxa uu yahay deegaankiisii, waxa uu gurigiisii, wax kasta oo taageero ah diyaar baa loo leeyahay. Wax kasta waad aragtaan sida caruur, waayeel, dumar, dhalinyaro, waxay taasi tusaysaa in taageero way loogahayo meeshan. Waana ku soo dhaweynay gacmo furan baanu ku soo dhaweynay qalbaatay iyo qalbi furan. Waana xildhibaankii koowaad ee ka soo tartama golaha wakiilada Soomaaliland oo yimaada Baalibusle. Hambal iyo Cabdiraxmaan wuxuu yimi waddankiisii, dadkiisii, dalkiisii baan ku soo dhaweynay. Waxaan ku leenahay Cabdiraxmaanow mar hore ee mar dambe ee mar dhexe waxaanu ku leenahay hambal iyo ma ku waraw salaam dirkan naga gudoon xalliga labadiisa sabar waa lagu saxnaa wanaag baa lagugu sooriyayay saafiyow xilkii lagu saaray baan ku saxiixayaa. Musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Doore ayaa shacabka halkaasi uga mahadceliyey, sidoo kalena waxa uu musharaxu baaq u diray Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland oo ugu baaqay inay diiwaangelinta ka hirgeliyaan gobolka Badhan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii gobonimada lahayd, wanaagga lahayd, ay inankay dhalan ay u soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Noqon mayso markii ugu horreeyo inta laygu soo dhaweeyo inaan ka noqon mayso, laakiin waxa aan idin ballan qaadayaa soo dhaweynta aa ii muujiseen in aan ka abaalgudi doono wax badan aad iga arki doontaan. Aan u soconay wacyigelin iyo isdiiwaangelin, inay dadku isdiiwaangeliyaan si ay u doortaan cidda ay rabaan. Baalibusle in badan bay ka maqan xaggii horumarka, waxbaa ka maqan. Wixii ka maqnaana waxaan doonaynaa inaanu ka wada hadallo dadka deegaanka iyo qaabkii lagu doon lahaa. Iyo Baalibusle waa meel deegaan badan xukuntay, tuulooyin fara badanna hoos yimaadaan. Komishanka Doorashooyinka waxaan ugu baaqaynaa oo aan mura goor ugu baaqno mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn inay deegaanka yimaadaan. Dadkana xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin, ay rabaan cidday rabaa inay ku doortaan, waa inay helaan. In fara badan bay dadkana dulmanaayeen oo horumarkii ka dulmanaayeen oo ciday doortaan aan meesha aan u tegi jirin, maanta waxay rabaan cidday rabaan oo ay shirabeen inay meeshay rabaan haystaan. Marka komishanka waxaan leenahay waa inay yimaadaan oo ay dabadan xaski gelinayaan ay ka soo baxaan. Haddii kale ay doorashooyinku meeshan iman waayaan, dee waxaa loo gudbaba waa 4.5 wax lagu qabsado. Hadday dimuqraadiya jirto, waa in bartan la yimaadaa doorashada la qabtaa. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.